dowladda imaaraadka caraba ayaa amartay in soomaaliya la gaadhsiiyo lacagnan shan iyo soddon milyan oo dirhama si loogu taageero arrimaha gargaarka iyo horumarinta wakaaladda wararka imaaraadka carabta u faafisa ee waama ayaa qortay madaxweynaha imaaraadka carabta sheekh maxamed bin sayidah aalanahyaan uu amray in lacagtaasi lagu wareejiyay dowladda federaalk ee soomaaliya tallaabada imaaraadka ayaa kusoo beegmaysa wax yar uu ka hor a markii xukuumadda soomaaliya ay sagaal dhibic shan milyan ku wareejisay dowladda imaaraadka carabta lacagtaasi oo kaga xayirmayda muqdisho ilaa labadii kun iyo sideed iyo toban xilligaasi oo ciidanka amniga ee soomaaliya ku qabteen garoonka diyaaradaha aadan cadde dowladda imaaraadka carabta ayaan intaasi kadib wax xidhiidho wanaagsan aan la lahayn dowladda federaalk soomaaliya iyadoo ay sheegtay in lagu xadgudbay arrimaha diblomaasiyadeed